أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند ورر دقدق هدقال كسعود الدقمدة عبد عسيس إيا ورر شايق إيا إن لو ورر مشرحين تا معارضة قارانا حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ أحمد فرماجو أمريك بي أهام با إن لو ورر مرنايو سيداد عديمة هكو أركتان مدح ويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود أيا سيديد دقيقة كور برتيس فيسبوك كسو قري سيدتان waxaan nasiib darro weyn ah in ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadeen hoygeyga waxaan horay uga digay kuna celinaya qatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka mas'uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrinkani waxa qaadaya farmaajo si kastaba ha ahaatee horay ayaan u sheegnay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo Fahad Yasiin inay gebi ahaanba ciidamada amreen in si toos ah loo weeraro xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xaaladda magaalada muqdisho waa ay kacsan tahay mar haddii uu xasan sheekh maxamuud cadeeyay in si toos ah soo weeraray dagaal xoog leh ayaa ka socda qaybo kamid ah degmada Cabdi Casiis ee magaalada Muqdisho gaar ahaan aagga ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wararka ayaa sheegaya in hub culus la isku adeegsanayo waxaana dagaalka u dhaxeeya ciidamada ilaalada u ah musharaxiinta iyo ciidamada ka amar qaata dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya mas'uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dawladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada sidaasna uu ku bilowday dagaalka isla markaasina iminka aan la qiyaasi karin khasaaraha rasmiga halkaasii ka dhashay rasaasta dagaalka ayaa laga maqlayaa meelo fogfog iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid culus dagaalka ayaa imaanaya iyada oo maanta ay magaalada Muqdisho soo galeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga oo ka soo horjeeda muddo kororsiga farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamada NISA ayaa waxaa la sheegay dagaalkii saacado ka hor ka dhacay isgoyska Sanca in halkaasi ay la wareegeen hase ahaatee lama xaqiijin karo si kastaba ha ahaatee dagaalka iminka waa uu socdaa xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xun madaxdii hore ee dalka ayaa la amray in guryahooda lagu weeraro farmaajo waa uu iscelin la'yahay isla markaasina waxa uu doonayaa dagaal sokeeye geesta kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa amray in la weeraro guriga uu ka degan yahay xaafadda Minaraayo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaana hadda aagaasi ka socda rasaas xoogan sida warbixinada la sheegayo ilo xog ogaal ahi ayaa xaqiijiyay in weerar uu ku bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu shir kula jiray odayaasha dhaqanka hase ahaatee wararka soo kordha isha ayaan ku haynaa fadlan nala joog oo daawo wararkayna xiga sidoo kale war iminka soo dhacay ayaa sheegaya in ciidankii militariga ee ka gadoodsanaa muddo kororsiga farmaajo ay la wareegeen isgoyska Minaraayada ee Muqdisho kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay xaadul oo ciidankaasi wata ayaana hadda ku sugan isgoyska Minaraayada waxayna taasi cadeyn u tahay in gabi ahaanba ciidankii filla Soomaali soo dirtay la jabiyey isla markaasina iminka ammaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ilaalinayaan ciidamadaasi ama taliya xaadule si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan weli xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u cakiran tahay farmaajo waxa uu doonayaa in la soo afjaro hase ahaatee ciidamada kalena waxa ay doonayaan inay iska difaacaan si kastaba ha ahaatee dagaalkaasi wixii ku soo kordha wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale musharax Abshir Feero ayaa bilaabay gogol degdeg nabadeed oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn ugu socdo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si loogu gudbi lahaa xaaladda cakiran ee iminka dalka uu ku jiro kadib markii uu dejiyey boorarkiisa musharaxnimo maalintii Khamiista ahayd ee taariikhda 22-ka bishaani Abriil waxa uuna ku baaqay in uu soo celin doono boorarkiisa markii uu waddanka ka baxo mugdiga iyo dadka Soomaaliyeed ay soo midoobaan shacabkana loo arxamo gogoshaan nabadeed ayuu ugu yeeray maamul goboleedida musharaxiinta iyo farmaajo waxa uuna ballan qaaday in uu ku bixin doono haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo iyo aqoonba musharaxa ayaa yiri waa in aan u arxannaa dadka iyo dalka iyo calankayna Soomaaliyeed nimanka siyaasiyiinta waa in ay ka soo baxaan mataladii ay dadkooda ay ku lahaayeen iyo mas-uuliyaddii ay qaadeen ayna ku dhaarteen maanta waxaan fidinayaa gogol nabadeed oo degdeg ahay oo aan isugu yeerayo maamul goboleedyada siyaasiyiinta musharaxiinta iyo farmaajo si aan u soo saarno qof annagoo dhan ku qanacsannahay isla markaasina hoggaamin lahaa dalka ayuu yiri dadka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin markaan tan soo dhameeyo waxaan u soo jeedsan doonaa albaabkayga u furan yahay eena diyaar u ahay in aan gogol u fidiyo ururka Al-Shabaab ugana dhagaysto waxa ay tabanayaan iyo waxa aan ka tabanayno kana shaqayn doono caalamka iyo Al-Shabaab waxa dhex yaalo saan xal ugu gaarin lahaa
مستقبل كينا صوماليا ورمر رجو يا أمني أيو يري مشرح الشباب وحان ليا هاي كانسي فكرة ساد حالك أغوميد نقول لهيدين ديغان لو جوجين لها أيو يري مشرح أبشر فيرو مشرح أبشر فيرو وشقسي كسو شقية سياسة دا أرمها ديبادة يا حرمر آد وين كغاري وحا كلا أو كتا قصو سيد قالها يا أمني عالم كا سيكستوها أهاتي مشرح أبشر فيرو أيا وحا أودون يا دالك إنسيداني لو دام إسلامر كاسين جوجل دقدق أهي أيو أفيدي ميدوغ مشرحين تمعارد كا إيا مدحوينه وقتي يسد ماذي فرماجو فضلا دب أدا ورر كيني هوري إيا على نسيد الميديا وردك دقه دقال حوغن أو كردعي مقالد مقدشة إيا وركي يقدم بي أيا كسو بحيا إذا ماذي كسو رقان صدي فقح أي قب صدي ساكي إلا سن عدر جين كسو قاري أيا وحا كهور يمد عيدا من نسا أه أو كتر سن نبطسو قده إسلام مركاسنا رساس غوز كوس أه إيا هوبك نعيدي سكال الدوان أيا لمقليا waxaa goor dhow bilowday rasaasayn xoogan isla markaasina aan la ogaa karin qasaaraha rasmiga ahi dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidamada harmacad ay ku baxeen askar la sheegay inay u soo socdaan dhanka ay filla Soomaaliya Sanca darjiinkana soo dhaafay fagaxna saaka qabsaday rasaas kala duwan ayaa la maqlayaa taasoo u muuqata in iska hor imaadkaasi uu sii cuslaan karo hasa ahaatee lama oga waxa halkaasii ka dhacaya laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in rasaas goos goos ah la maqlayo xaaladda magaalada Muqdisho waa isbeddeshay farmaajo iyo fahad yaasiina waxay in ciidamadaasi laga hortago hubka noocyadiisa kala duwan oo culculus ayaa la isku adeegsanayaa iminkadan farmaajo iyo milkiilaha dawladda Fahad Yaasiin waxay amar ku bixiyeen in lala dagaalo ciidankaasi military-ga ah ee ka soo horjeeda muddo kororsiga farmaajo hadaba dagaalkani bilowday maxaa laga filan kara isla markaasina ilaa filla Soomaaliya magaari kara xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan iminkadan aan ila hadlayno xabada goos goos ayaa la maqlayaa meelaha qaar kood waxaa la soo tabinaya muuqaalo goos goos ah iyo sidoo kale ciidamada afarta qablo wada socdo iyo sidoo kale ciidamada wadooyinka gaargaarka ah maraya lama ogaa xaaladda sida ay noqon doonto ciidamada ka tirsan Nisa iyo ciidanka qabsaday Sanca ayaa isku rasaasaynaya agagaarka Baanarama oo ka tirsan xaafada Sanca labada ciidan ayaa wali is hor fadhiya waxaana la maqlayaa rasaas goos goos ah hasa ahaatee lama ogaa in uu dagaalkaasi si xoogaysan doono iyo in halkaasi lagu bixi doono dhinaca kale waxaa soo baxaya in shaqo jin lagu sameeyay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Xijaar kadib markii uu ciidanka booliska ku amray in aysan sameyn karin wax iska caabin ah farmaajo seefta ayuu gasho kala baxay taliyaha booliska saqa joojin ayuu ku sameeyay ciidamada nabad sugida iyo kuwa military-ga ah ay doonaya in filla Soomaaliya farmaajo ay kala soo baxaan waa isra saasaynayaan xaalka magaalada Muqdisho ma sahlana bal aan fiirino waxyaabaha ku soo kordho hasa ahaatee nala joog fadlan oo daawo wararkayna xiga Muqdisho waxa ay foolinaysaa dagaal xoogan farmaajo waa laga kari waayay dowladnimada wanaag u sameey ka tanaasul xilka oo muddo kordhinta ka laabo oo teendhadii tag hasa ahaatee ciidamadaani ka soo jeeda shabeellooyinka kana soo baxay furimihii dagaalka ma celin doonaan ciidamada tirada yar ee Nisa si kastaba ha ahaatee xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa wararkayna goos goos ayuu noqon doonaa haddii alla qadaro rasaas ayaa meelaha qaar laga maqlayaa sidoo kale war culus oo iminka soo dhacaya sheegaya qax ayaa ka bilowday xaafadaha Sanca CC iyo fagax ee degmada Yaqshid sawirro muujinaya qaxaasi ayaa goor dhow la soo dhigay baraha bulshada isla markaasina qaxoogan ayaa ka socda halkaasi ciidamada daabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka ama ka soo horjeeda farmaajo degmooyinkaasi waa ay soo qabsadeen dagaalka wali waa uu socyaa lama saadaalin karo qasaaraha halkaasi ka dhashay hase ahaatee wararkeena goos goos ayay noqonayaan fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho faraha ayaa kasii baxday farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay amreen ciidamadaasi in gibi ahaanba laga hortago ciidamadaani ma sahlana aad ayay u tiro badan yihiin waa ay hubaysan yihiin Sanca ilaa darjiinka waa ay soo dhaafeen hase ahaatee lama oga xaalka sida uu noqon karo markasta waa isbedelaya fadlan nala jooga calan sida media team oo daawo wararkayna xiga oo degdeg ah. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.